bini'aadamnimada ee Soomaaliya ayaa maanta si rasmi ah waxa uu ugu furmay xarunta jeendada Afisyoon ee magaalada Muqdisho iyadoo uu daah furay ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ah ee Maxamed Xuseen Roble. Shirkan ayaa waxaa ka qayb galay wasiirka gargaarka maaraynta iyo masiibooyinka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, wasiirada gargaarka shanta maamul goboleed iyo gobolka Banaadir, iyo sidoo kale isuduwaha howlaha arrimaha bini'aadamnimada ee xafiiska qaramada midoobay ee Soomaaliya, iyo sidoo kale qaar ka mid ah deeqbixiyeyaasha caalamiga ah. Shirkan oo muddo hal maalin ka socda noqdaha magaalada Muqdisho ayaa waxaa looga hadli doonaa xaaladaha bini'aadamnimada ee haatan ka taagan qaar ka mid ah gobollada dalka Soomaaliya, halkaas oo ay ka jiraan abaaro aad u baahsan. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble oo madaxa shirkan furay ayaa hadalkan ka jeediyey: runtii maanta waa isku imaadkan ama kulankan ahmiyad gaar ah ayuu u leeyahay shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Saa la socotaan, sanadkan sanad adag ayuu ahaa ee soo maray dalka, gaar ahaan xagga cimilada, haddii ahaan lahayd roob yarida, haddii ahaan lahayd roobabkii oo meelaha qaarkood zaad u yimid, haddii ahaan lahayd Covid-ka, iyo haddii ahaan lahayd khilaafaadka siyaasiga ee ka jira dalka. Arrimahaas oo dhammaan isbiirsaday waxay caqabad ku yihiin dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan ee dalka, gaar ahaan dadka ku nool gobollada iyo meelaha kale fog ee dalka. Roobkii oo aad u yaraa waxaa weheliyey 50% of humanitarian-kii oo ay na siin jireen wadamada deeqbixiyaasha ee donoriska ahaa oo 50% hoos u dhacay, keenayna in la gaarsiin waayey loona qorsheyn waayey sida loogu talagalay in la gaarsiiyo dadkii baahidaas qabay. Saa darteed waxaan rabaa halkan ka sheegaya maanta in loo soo gurmado shacabka Soomaaliyeed oo ay asiibayso dhibka uu geystay climate change-ga iyo roob yarida iyo raashin yarida ku dhacday dalagyadii iyo wax soo saarkoodii. Saad la socotaan, xilligan oo kale October, November iyo December roobab inay da'aan ayay ahayd, roobabkii ma di'in oo aad ayay gobollada qaarkood u yaryihiin. Waxaa kaloo ku xiga xilligii jiilaalka ahaa oo bilaabanaya January, February iyo March oo ah xilli aad dry u ah, kulul oo jiilaal ah. Shantaas bilood oo hadda inoo bilaabatay dalka, roob la'aan iyo raashin la'aan ayaa isugu darsoomayso. Haddaanan hadda abiil aanan u qaadanna, dadkii macluusha ayaa soo noqonayso. Saa darteed ma rabna inay soo noqoto feyminkii dhacay 2011 ama 2011. Shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, marka hore Ilaahay inaan tabakalno, Ilaahay ayaa ah gacan bixiyaha, saaxiidaha ugu weyn ee ummad dadkiisa wax siiya. Keenaya in aad si dibli ah oo hoose aad u geli doontaan. Waxaan rabaa oon hilmaamay in sida ugu dhaqsiyaha badana loogu gurmado meelihii hore ay ugu bilowdeen abaaraha, sida Jubbaland oo mar hore ay ka bilaabatay droughtska, iyo meelaha hadda ay ku sii zaa'idayaan sida South West, Galmudug, Hirshabeelle iyo Puntland. Dhammaan dalka oo dhan wuu u baahan yahay. Marka waxaan rajaynayaa in aad ka soo saartaan statement khusaysa arrintaas, war saxaafadeed ku wajahan arrintaas. Anigana 24 saac 365 waa idin garab taaganaha, diyaar ayaan u ahay markasta. Waa mahadsantihiin. Deeq macnichino jakay Sab TV Muqdisho. Qoon maal Islaam ii fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharro diini ah oo af Soomaaliya? Islaam ii fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 1500.